deeqdan oo isugu jirtay noocyada kala duwan ee raashinka waxaa soo bixisay shirkadda Baraka Shaahi oo soo gaarsiisay tuulada Carramada oo ka tirsan degmada Farad Weyne ee gobolka Nimarooda Jeex. Munaasabaddan waxaa horkacay mas'uuliyiinta shirkaddani xubna ka socda gudiga wanaag furista. Intaa ka bacdina intii ay socotay qaybinta raashinkaasi waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan oo ka socday gudiga wanaag furista ee xumaareebista. Waxaanu yidhi waxay oran jireen bishan oo kale waxa weeyaan yani qofka miskiinka in la quudiyo iyo quraanka in la akhriyo. Marka walaalayaal, sadaqada halala baxo, waxaan leenahay dadku Ramadaan baa u dhashay, abaar bay ka soo baxeen. Dowladda iyo dadweynaha waxaan ugu baaqayna, waxaan leenahay war xoolahan aad haysaan dadka la gaara oo dadka gaarsiiya khayr Allah idin siiya. Hadii Alla ku wuxuu ka gaarsiiyay intaan cidda la gaarin, samada way furan tahay, Ilaahay albaabada jannada wuu furay, albaabada naarka waa la xiray, shayaadiintii waa la xiray. Ducadu maanta maqbuulo weeye walaalayaal, waxaan idin sheegayaa ka faa'iidaysta fursad weeye. Qofka caafimaad doonayo, qofka in Ilaahay xoolaha u barakeeyo doonayo, qofka doonaya in Ilaahay waalidkii uu naxariisto. Dhankoodayguna waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta shirkaddani Baraka Shaahi, waxaanay tilmaameen raashinka waxaanu soo gaarsiinay maamul ahaan shirkaddeeda xafiiska Kenya. Barnaamijkayga iyo qorshahayguna waxa weeyaan wixii dalka ka soo baxaynaan dalka dib ugu celinno. Maahana markii koowaad aanu sidan sameyno, hore waxaan uga qayb qaadanay qoladii naafooyinka ahaa, maantana tii labaad maaha, tii saddexaadna noqon maysa hadii Ilaahay raali ka dhigo. Markasta xaaladda taagan ee aanu ka qayb qaadan karana iyo booska nagaga bannaan ayaanu isku dayaynaa inaanu buuxinno. Mas-uuliyadina wada saaran weeyaan dhammaanteenba, keenna ugu yar ilaakeenna ugu weyn waxa weeyaan mas-uuliyadina saaran. Alxamdulillah, alxamdulillah, alxamdulillah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Baraka Shaah ee soo gaarsiisay dadka baahan ee aadka ugu baahan bisha Ramadaan in Allah ka abaalmariyo, dadkana Allah ku calfo. Marka aad bayn ugu mahadnaqaynaa dadkana, waxaan ka codsanaynaa dhammaan dowladda iyo shacabkaba in dadka loo naxariisto oo aad dadka loogu gurmado loo gaaro. Dhanka kale, dadka deegaankaasi iyo guddoomiyaha degmadani ayaa soo dhaweeyey deeqdani raashinka la soo gaarsiiyey tuulada Carramadow. Waxaa Ilaahay uga baryayna miisaanka xasanadka inuu u geliyo cid kasoo ka shaqeysay sadaqadana loo keenay, waa inoo keentay Baraka Shaah iyo odayaasha la shaqeeyey, iyo cid kasoo gacan ka geystaba Ilaahay miisaanka xasanadka hoos saaro. Waa bilihii wax la bixin, sidaa sheekhu sheegay, maalin wax la bixin maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Insha allahu ciddii kale ee wax bixin kartaana deegaamo kale fara badan oo baahi jirta iyo cid walo baahinba way jiraan. Insha allahu tacaala Ilaahay cid kastoo gacan geysta ha u barakeeyo. Ciddii kale wax haysana Ilaahay gacmahooga sadaqada ha tusi sida wax loo bixiyo. Deeqda ay noo keentayna sadaqad jaariya Ilaahay hooga dhigo. Waxa weeyaan aad iyo aad Ilaahay baa mahadle noo keeneen, ay noogu soo deeqeen. Alxamdulillah rabbil caalamiin, jasaa Allah khayr Ilaahay iyagana ka sii. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.